gobolada Soomaaliland ee wada jir ee lagu qabtay gab ayaa la soo gabagabeeyay waxana shirkaasi laga soo saaray 10 qodob oo dhaxalgal ah oo wax u taraya gobolada galbeedka Soomaaliland ayrka degmada lugaye ee gobolkan Awdal Cabdullaahi Cali Awnuur ayaa isaguna soo dhaweeyay martidii iyo ergooyinkii kala duwanaa ee shirkaasi ka qayb qaadanayay waxaa kalena aad iyo aad soo dhaweynayaa dhammaan salaadiinta Soomaaliland kuwa ka mid ah beelaha beesha shirkada iyo kuwa lagu soo casuumayba waxaa kalena aad iyo aad soo dhaweynayaa xubnaha ka socda dowladda gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka wadajir oo socday muddo 5 maalmood ah wuxuuna halkaasi uga akhriyay ergooyinkii iyo waxgaradkii salaadiintii iyo boqoradii ka soo qayb galay kulankaasi ee lagu marti qaaday 10 qodob oo ka soo baxay shirkaas wadajir ee dayisay jiritaanka Soomaaliya wadajir ee si buuxda isugu raacay adkaynta midnimada iyo wadajirka meel kasta oo ay ku kala nool yihiin iyo inay u midoobaan adkaynta nabadgelyada shirweynaha wadajir wuxuu si buuxda u taageersan yahay nabad ku wada noolaanshaha guud ahaan dalalka dariska gaar ahaanna beelaha aan ood wadaagta nahay waxaanu ku baaqayaa in wixii khilaafaad yimaada lagu dhameeyo miis iyo wadahadal walaaltinimo shirweynaha wadajir ee si buuxda u taageeray dalabkii hoggaanka dhaqanka horey ugu gudbiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku saabsanaa saami qaybsiga wada lahaanshaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu si buuxda u adkaynayaa in la helo jawaabta arrintaasi shirweynaha wadajir si buuxda u taageeraya adkaynta nabadgelyada guud ahaan iyo gaar ahaanba wuxuuna kasoo horjeedaa falalka amni darro ee ka jira magaalada Goorma waqtigan xaalad shirweynaha wadajir wuxuu si adag u soo jeedinayaa in sooxdimaha gobollada iyo degmooyinka loo daayo sidii Ingiriisku uga tegay shirweynaha wadajir wuxuu dhiiri gelinayaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida dhismaha dekedda Luuhaya oo leh mudnaanta koowaad dhismaha jidadka iyo jagooyinka diyaaradaha shirweynaha wadajir wuxuu dhiiri gelinayaa kobcinta iyo kor u qaadidda ilaha dhaqaalaha sida beeraha xoolaha macdanta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda shirweynaha wadajir wuxuu dhiiri gelinayaa horumarinta arrimaha bulshada sida caafimaadka waxbarashada iyo qoyska shirweynaha wadajir wuxuu si adag uga soo horjeedaa xaalufinta deegaanka gaar ahaan dhuxulaysiga wuxuuna laalay dhulka daaqsinka ah in la qooto oo la kala qoqodo gudoomiyaha hoggaanka dhaqanka ee gobollada galbeedka Soomaaliland Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ahaa shir gudoonkii shirka wadajir ee gab lagu qabtay waxaana carabka ku dhufteen inaan halkan ku soo celinno shirweynaheennii 15 loo sooday ee aynu halkan kaga baaradagnay aaya ka tashigeenna iyo arrimaha aynu kaga hadalnay ee midnimada nabadgelyada iyo horumarinta waxaan idin ballan qaadaynaa in aan furin doonno ana socodsiin doono haddii ay ahay meesha qodobka boqolsuu timiday سلطان حسن حدي بادي يو سلطان نور احمد جبريل سلطان نور ناري او يغنى الكاسكا لي اي واحد المامن بكيت وانا مقدمة كل سنة انا جيدا وانا مقدمة كل سنة نبت كريدا وانا مقدمة كل رقبنا وانا ان شاء الله وحينا قبل ويجير كل رقبنا ان شاء الله تعالى waxaa iyaguna kulankaasi soo dhaweeyey salaadiin cuqaal iyo waxgarad kala duwan oo shirkaasi lagu marti qaaday oo ka kala yimid gobollada bariga ilaa galbeedka Soomaaliland waxaanay hambalyo u jeediyeen gobollada galbeedka Soomaaliland hoggaankooda dhaqanka kulankaasi ballaadhan ee ay qabteen ee ay ka soo saareen warmurtiyeed lagu camal fali doono sida aad iyo aad u qurux badan leh
هوشا وغير بشير وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول في TV قناة سومالي لان بورما.